wajiga labaad ee kaar qaadashada codbixiyaha gobolka Soo ayaa maanta la soo gabagabeeyay iyadoo agabkii kaar qaadashada degmooyinka gobolka Soo lagu soo xareeyay xarunta komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee magaalada Laascaanood shir jaraa'id oo si wada jir ah u qabteen agaasimaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saciid Yuusuf Ilkacse iyo gudoomiyaha komishanka gobolka Soo Cabdullaahi Labagole ayay ku sheegeen in si nabada ugu soo dhamaatay howlihii kaar qaybinta ee ka socotay magaalada Laascaanood iyadoona u mahadceliyay bulshada gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha qaybta 7aad Mahad Cambaashe maanta oo ay bisha 9aad tahay 3/2017 waxaa soo xirmay wajigii 2aad ee kaar qaybinta ee gobolka Sool oo bilaabmay 12/8/2017 hawshaas soo socotay muddo si wacan bay u dhamaatay kuna bilaabantay Ilaahay baana sahlay subhanahu wa ta'ala Ilaahay baana mahad iska leh run ahaantiina waxa aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa dadweynaha gobolka Sool oo gacan naga siiyay hawsha iyada ah hawshaas oo ah hawl adag haddii dhinaca laga eego hawshaasi waxa weeye hadda wixii laga bilaabo way soo xirantay gobolkan iyo gobolka Sanaag waa labadii gobol ee u dambeeyay hawsha kaar qaybinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland halka kan waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa taliyaha qaybta 7aad Mahad Cambaashe oo ahaa ninkii hawshii ugu badnaa iyo juhdiga ugu badnaa ee nagala qayb qaatay hawsha tan fulinteeda waxa farxad weyn noo ah komishan ahaan in maanta ay soo gabagabowday diiwaangelintii kaar qaybintii codbixiyeyaasha ee gobolka Sool guud ahaan gaar ahaan ay maanta si gaar ah soo gabagabowday degmada Laascaanood waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inay si nabadgelyo ah oo aan wax turxaan lahayn ay ku soo dhamaato waxaan mahad ballaaran soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha ka hawlgalay kaar qaybinta codbixiyeyaasha dhammaan ciidamada kala duwan ee ka qayb qaatay kaar qaybinta ciidanka booliska iyo militarygaba ciidanka qaranka intaba mahad gaar ah inoo soo jeedinaya maanta oo bishu tahay 3 waxa inoo si gaar ah inoogu soo gabagabobay 4/10 casho oo wajigii 2aad ee diiwaan waxaan ku kaar qaybinta ee gobolka Sool runtii anigu hadalka aan ku dheeraanayn waa Ilaahay mahadii in gabi ahaanba dalka Soomaaliland maanta kaar qaybintii ay ka dhamaatay oo ninkasta oo muwaadin oo cod diyaar u ahi uu haysto kaarkiisii uu ku codeyn lahaa Mowlid Cali Star TV Laascaanood.